wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladaha hoose ee dowladda Hirshabeelle ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabeelle ku qabatay madasha wadatashiga iyo wadahadalka hoggaamiyeyaasha ee bulshada Jowhar waxaana halka ka soo qayb galay ururka haweenka dhalinyaro iyo waxgarad iyo siyaasiyiin imaamulka degmada Jowhar sidoo kale waxaa kulankan goobjoogaha agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Hirshabeelle Nuur Xasan Muuse ورين وحالك أكاد لقدوميها دقمة جوار عثمان محمد مختار باري كما عمل دقمة أهان هنا ما أنت قيبك أهانو وغطشيغا كوسا لرسان إسلاحق البلشو وضياء الشينا تدو أغشيغا حقاياها دروفة أدك بشاقايو أنا كقول ديغان أهان رنانتي waxaan higsanaynaa du'aal yiraahdo in howlaheena aan si daarigta aan qabo doono sidaa wasaaradda arrimaha gudaha ay ka shaqeynayso odayaashana mudnaantooda ay heli doonaan haddu aal yiraahdo sidoo kale waxa ayeena halkaa ka hadlay ka qaybgalayaasha barnaamijka madasha wadatashiga iyo wadahadalka hoggaamiyeyaasha bulshada Jowhar maanta waxaa nooga furan kulan wadatashi ah intaa waa hoggaamiyeyaasha dhaqanka oo degmadan ka shaqeeyahay iyo nawaaxigeeda waxaa jira caqabadaha iska jiri karo badanaa jiri karo qabaailada darasada jiri karo kuwa xallintooda meel dhexay maraysaa jiri karo kuwa aan weli la taabanaa jiri karo maanta in waxaasoo dhan wax layska weydiiyo oo wadatashi laga sameeyo oo sidii bulshada lagu horumari lahay laga shaqeeyo waxyaabaha maanta aan joogno noocaas waaye daweynaynaa tababarka loo fidiyo odayaasha dhaqanka qeybaheeda kala duwan iyo haweenka ee ay wado wasaaradda arrimaha gudaha waan soo dhaweynaynaa sida caadadeeda ugu barinna waxaan rajaynaynaa insha allahu sidaa in si ka fiican wasaaradda arrimaha gudaha waa aga mahadcelihiina haddii aan nahay odayaalkii waxaan diyaar u nahay maadaama odayaalkii oo waxgaradka ahaay oo nabadoonnada ahaay oo wax allaale wixii dhib ahoo ka dhaco Hirshabeelle ama gobolka Shabeelle ha dhexe xalin jiri ama xalinta diyaarku u ah wasaaradda wax alaala wixii markaas ay naga codsato horta bismillaahi raxmaani raxiim diyaaran u nahay dambeyn agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Hirshabeelle Nuur Xasan Muuse ayaa ugu dambeyn madasha ka hadlay shirkan madasha wadatashiga lagu magacaabo hoggaamiyeyaasha bulshada lagu casuumay wuxuu daaran yahay waa madal lagu xallinayo cabashada jirta laguna dhisi lahaa kalsoonida ama confidence building wax la yiraahdo dadkii kalsoonida luntay laguna kobcin lahaa isfaham dhexmara meelaha dhexdooda ee dowladda Hirshabeelle iyadoo loo marayo wadahadal furan waa open community dialogue waaye open waa wadahadal furanaa loo marayaa dowladda waxay doonaysaa inay la shaqeyso odayaasha bulshada isla markaana xoojiso dadaalada nabadeed dhiirigeliso dowlad wanaagga ama waxa loogu yeero good governance si loo helo nabad waarta midnimo iyo kobac dhaqan dhaqaale ee Hirshabeelle oo dhan runtii wasaaradda arrimaha gudaha waxay idin ku casuuntay madashan wadatashiga iyo wadahadalka bulshada hoggaamiyeyaasha bulshada magaalada Jowhar madashan waxay ka jawaabi doontaa su'aalo badan waxay ka duwanaa doontaa shirarkii iyo seminaaradii hore ee odayaasha dhaqanka aan u qaban jirnay badanaa waxay ka imaan doontaa su'aalo iyo jawaabo ay noqon doontaa group weyga la gali doona su'aalahaasna waxay la xiriiraan oo inta badan gruupka idin weydiin doonaan waxay la xiriiri doonaan deegaanada la xoreeyey iyo kuwa weli gacanta khawaarijta ku jira sidaas darteed waxaan dhiirigelinaynaa in madashan wadahadalka in si firfircoon aad ugu qayb qaadataan isla markaana wadahadalka uu dhaco si hufan oo daacad ah oo waxna dhisayso waxaan rabaa inaan idinla wadaago ujeeddada wasaaradda arrimaha gudaha ay u qabanayso madashan wadahadalka ah oo community consultative dialogue ah oo platform furan ah ujeeddooyinkaas waxaa ka mid ah
إن سفر فرعون لا يريه عيسد كست أو كده حالا وصل بلا هيرشبل. سيدوكتين دجانا دي لحري بلاها دجانا داس دجان وحات أركيسان إن جامع ششه كجيران ونمن كي خوارج تا إكشقي نايان سكدر كبلا دحدو سي وفايد استان مركله إني هالكا كل لابتان. وجدد اللبات كلن كان أو قبنا إنه وح كلام عن و محروها إن لكو بعيو إسأمينات إسكاش دح مرة بيلها دولة دا هرشة بيلة ديغانا دا الحري وحاك شقي ضدك ديغان كا يي دولة دا هرشة بيلة يي دولة دا فدرال كو إسكاشنا هو ديغانا دا أنويلة الحرينينا إني إكسامبل أيون غضان ضدك ديجانو ذي الحرية وسكاشن بدل ماشوا كده على وزارة الربطة. لما برسده حربنا وجدده كلا شركة ناكلنا وحواي إن لا دير قليه كغيب هذا شذا يلا شقين تماملا ديجانك. إن لا دير قلنا ماملا ديجانك مع عابن هذي كوه كملجار ومع عابن هذي يهين هذي كوه دل دارت يهين إلا شقي برشده إلا شقيان. waxaa kale oo jeedada aan ka rabno shirkan uu yahay in muxuu aha la ogaado caqabadaha ka hor xureynta baahiyaha iyo waxyaabaha mudnaanta leh oo priorities-ka soo kabashada mudnaan u leh cabashada bulshada ay qabto hoosenada ay qabaan inaan dhageysano aad celinaya ka soo qabgalkiina ka baad celinaya madashan aadka u qiimaha badan madasha waa inoo furan tahay niqaash wacan ليبان عبد الله محمد لبالك ما سمعناك أول تي في جوهر شركة الصمت تيليكوم وحيكوها يسافر جي إنترنت حوار سرله يحرمون قيمة جبان صمت تيليكوم وإزجارسين تاجيل كعصب شركة بيكو وشركة أقوين بحساء ذيك كورنطة الصومالية بيكو وحاي كورنطة سيسا انت بدن كونفورت الصومالية سيدة بنادر جبلان هيرشبال لأي كونفور قلبيت بيكو وحاي سيسا ذيك كورنطة الرميستيران dhammaan 17 degmada gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airport-ka Aden Cadde dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah